إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرسته القفا يا كجيريودي لبكلنا واي كدا وعمي كدمركيها ومتكم بدأ جريها قديم جاي حفظ برواقي مجال ذا بربرا وساك كدمي شلكن أصوا بيد مرشد هو يدي جري قاسي يصدق كله لبق فوردا وعالقول تعالى حال دودا عسبتال كم مجال ذا بربرا جري كان واي كشرين قيستين رواك كومرشن قف أي وحى كجرم ذا يصير الأصوا سمت بحين لها تتكاسي maamulka dawladda hoose ee magaalada Berbera ciidamada dabdamiska bilayska iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee magaalada Berbera ugu horreen waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka dawladda hoose ee magaalada Berbera saraakiisha ciidamada dabdamiska iyo bilayska oo ka warbixiyay shilkan iyo khasaaraha uu sababay waxaana ay tacsiin tiraan yala u direen qoyskii qaraabadii iyo heladii ay ka baxday marxuumadaasi soo sawt hin lahayn oo soo saar lahayn shid dimista kuma fadhay aan waxa weeye alxamdulillaah ilaahay waxa weeye uu ku guuleeyay soo saaro iyadoo waxa weeye dad shacabka ahaa ee meesha joogayna ay aad u shaqeeyeen ciidanka dadweynaha iyo waxa weeye maayir kuleenki iyo magayaha iyo miiska intaba dhamaan dawladda hoose iyo labaduba ay naga qayb qaateen alxamdulillaah ilaahay uu qabay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee shaqaalaha haday tahay looma kala harin oo aad ba ma aragtay loo gurmaday waxa weeye qofna saacadiisa ma dhaafayo marxuumadu laakiin iyadoo ma aragtay dhimatay ayaa lagu guuleystay in baydkeedii la soo saaro inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun saaka waxa magaalada Berbera ka dhacay hal guri oo ka mid ah gurihii qadiimka ahaa ee daarole ayaa dumay dar ilaahay buu dumay gurigaasi waa guri qadiim ah dad dan yar ah oo afar qof ka kooban ayaa ku noolaa hooyo iyo saddex aruur saddex qof way dhashay waa laga gurmaday gurmad baa laga galay dawladda hoose ciidanka dabdamiska ciidanka booliska wasaaradda caafimaadka ku noolaa magaaladu gurmad bay ayay ka galeen si fiican baa loogu gurmaday burburkii waxaa laga soo dhex saaray hooyadii oo meyd ah ayaa laga soo dhex saaray qof isagu waa caafimaad qabaa laba qof inan yar iyo qof dumar ah oo dhaawaca baa jira ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo oo u sahlo shirkaasi markuu dhacay gurmadka lagu jiray halkan gadaasheenna waxaa taala booyadii dabdabiska biyaha u sitay hooyadoo gurmadka ku jirta ayaa gaadhi ka hor yimid dabeetana shil baa ku dhacay waxaan halkan farin uga dirayaa dadka ama dadweynaha marka la arko baabuurka ambalaaska iyo baabuurka dabdamiska marka la arko wa taala alxamdulillaahi calaa kulli xaal runtii waan tacsiyadaynaynaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun gurigaa Berbera ku yaala guryaheennii hore daarole qadiimiga ah waxaa saaka ku geeriyootay marxuumad qoyskii halkaa ka mid ahayd ee uu gurigu ku dumay qoyskaas wuxuu ka koobnaa inta markaa joogtay afar qof saddexdii qof iyagoo dhaawac qaarna yihiin ayaan ka soo badbaadinay hal qofna isagoo dhimasho ah ayaan meesha ka soo saaray ilaahay ha u naxariisto runtii waxaan doonayaa dadweynaha oon horena ula wadaagnay imankana ugu celinayna in khatarta guryaha daarole ama roob haddo ama yaanu diina daalay ay khatar leeyihiin waxaan u ognahay in guryaha kiradooda ay dadkii lahaayeen aanay ka qaadin maadaama ay dumayaan marka waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha in ay taxadir dheeraada ka yeeshaan waxaan aad iyo aad ugu adkaynaynaa nafta wixii alla ku sababayo lama hor istaagi karayo laakiin waxa weeyaan in ay ka taxadiraan oo ay runtii maaragtay khatartaa ka taxadiraan sidoo kale waxaan dadweynaha faraynaa marka ay ciidanka dabdabisku ay gurmanayaan ciidankeena dabdabisku waxay u tababaran yihiin inay ka jawaabaan gurmadka degdega ah
هذي تهاي دومين ياها تهاي ضبة الله سبحانه وتعالى هين نجس سلامة ديالو وحوي يعني ما كانوا حابين يقولين وقت جد ضبايله تدوينه إن شرفت لو حان كوعي قلنا إن أي وحي أباها خطرها أي كتح ديران سدوا كلنا أي دبدمس كمركة أي مغلان عد كودا أما أي مغلان هون كودا أي أبنا يانو طريق حق أي سيان قار كم إذا تدكي كسرنا قوب تاسيو يجونا جستو ذكور رماي شل كان يسدا أود عيا يا يجونا هذا لذو ذي وح كم إذا ها سلام تنا لبس عوض لا سطح سعوض ولا قدر يجوريا تبتنا والله قصوا صاري كبعد والله قاضي براسك بقاضي كل مدوين بانوي مدي إلى بوليسكي بولد أوسة شعب كوالي سوين شل كوا حول عيلا تتبضي بورا بيا كسوا ببا كسوا بحر تتبضي يوم مرن الله الباب كبسات كان كسوا بودي تتبضي بورا لساعة موبل كان هيك تتبضي بورا بيا هاي شل كمر كل عيوة كتشري سدح قفة كتشري أفر قفة أفر قفة كتشري لبها بلود يا إلان يا هويدين أيا كتشري مركب قبلي ووري سو صوب حدو أيام با إنت إنا أيار إنا ندرس أيا كسو بودي الباب كوري قال فوق الدمي كده أركاسي كسو بودي إنا يرنا يا هويدين هو اسمر بريالين وقبل دارا سكرات بهيد إنا تيرنا لول بالوقت سو صار يدا قيل لسويل به يستكلنا بويت يا وتن عيد مدد دبدم يسكي مقالة بربرة أو kuhawlan sida ay u soo samatay bixin lahayd dadka oo gurigaasi ku dumay ayaa shil ku gashay mid ka mid ah dariiqyada magaalada Berbera wa Faisal Aden Ismaaciil telefishinka qaranka Somaliland Berbera